shirkeena israad ee golaha hoggaaminta habargidir oo maanta soo gudbinaya gudoomiyahoodu waa dhacdooyinkan maalin walba dhacaya ee dhibaha jira in wax laga yiraahdo mudan in wax laga yiraahdo daawadeedana la tilmaamo waxa dhacaya waxa daawada u ah wixii lagu heshiiyey 27-kii May oo golaha wadatashigu qaranka uu go'aan ku gaaray uu hoggaaminayay ra'iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedyadu oo ahaa qaabka doorashada iyo habraaceedu u dhacayo in wadada iyada lagu socdo oo qaabka ay u dejiyeen iyo habraaceedaba la raaco ciddii ka hor timaada barnaamijka doorashada sidaa u dhacayso waxaan u aragnaa inaysan raalli ka ahayn in waddanka nabadi ka dhalato oo doorasho la gaaro waayo doorasho la gaaray waxay dhalaysaa waa naqaanaayo waxay dhalaysaa in golihii baarlamaanka la doorto golihii baarlamaankuna ama xildhibaan shacabkuna xildhibaanadii ay doortaan madaxweyne madaxweynuhuna ra'iisul wasaare doorto dowlad halkaa ka soo baxdo yacni xilligan hadda jira dowladii bedeli lahayd ciddii calaf u galaa soo noqotee laakiin in barnaamijda ay wax bannaan yihiin in laga gudbo oo dowlad la dhiso bay tahay in doorasho la aado marka ciddii hor istaagani taasay diidantahay anaguna taa ma taageerayno waxaan u arkaynaa inay qaswadayaal yihiin qodobkayga labaad waxa weeyaan heshiiskii guddoomiyihii guddoomiyaha aqalka sare ee Cabdi Xaashi iyo ku-xigeenkii ra'iisul wasaaraha Mahad Guule ay wada gaareen in iyada taas lagu heshiiyey la tixgeliyo waxaana aad uga mahadcelinayaa ra'iisul wasaaraha in uu caddeeyey in doorashadaasi si dhaba oo daah furan ay u dhacayso haddii eebba yiraahdo iyada ayaana rabnaa inay qaabka iyada loo la abaarta la qaato oo aan la carqaladayn lana gacmo gacmayn heshiiska asaga ah doorashada way bilaabatay aqalka sare aan aad uga mahadcelinayaa dadkii ku dhiiraday inay bilaabaan oo madaxweynaha ama dowlad goboleedka Jubbaland ay bilowgii lahayd waxaan rabaa inaan si gaar ah barnaamijka Hirshabeelle madaxweyne Guulaawe oo abaaray ee daaha furnaa ee xariga furanta ahaa cid alla ciddii soo musharaxo timid u sii daayey waxay taa muujinaysaa in qof walba muwaadin uu istaagi karo isagoon cabsi ka qabin in dad gaar ah ay u xirnaato taasna waan tixgelinaynaa ammaanta iyada ana waan soo jeedinaynaa waxaan kaloo rabaa inaan ku biiriyo barnaamijkan aad u socda baryahan dambe oo ah ikraam tahliil ikraam tahliil waa tusaale tusaale waxay u tahay muwaadin kasta oo dhib laga galo oo ka tirsanaya inuu madax dowladeed ama siyaasiyiin magac leh ay dhibka ka galeen inuu xaq u leeyahay inuu dacwo furto maxkamadda geeyo xaqiisa cidda uu ku tabayo haddii lagu helo eedaas inay maxkamaddu sharci tallaabo ka qaado haddii lagu waayana ay xorriyadiisa siiso laakiin muwaadin walba inuu xaq u leeyahay waxa uu tabayo ama cid ku tabaya inuu sheegan karo mas-uul kastaba ha noqdee oo sharcigu ka sarreeyo qof walba waa tixgelin gaara waana ku bogaadinayaa ra'iisul wasaaruhu meesha uu iska taagay arrinta iyada ah waxaa jira waa dhammaatay maxaliyaada xilkii dastuuriga ahaa ee ama madaxweynaha ama baarlamaanku waxaa keliya hadda hoggaanka haya waa xilgaarsiinta ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada sida dastuurka 103 uu caddeynayo marka waxaan soo jeedinaynaa wanaag bay tahay in doorasho la aado in ciddii calaf u galaahi la soo doorto ay waxna doorato in arrinta iyada gacan lagu siiyo ra'iisul wasaaraha oo la garab istaago waxaan maqlaynaa baryahan dad u istaaga oo leh xal baan rabnaa iyo dad baan isku soo xeerinaynaa hawsha ha socoto doorashadu hawlna sideedaba laba shukaan ma laha baabuurku sidoo hal
istayrso u leeyahay laba istayrso waa la suuq qabsanaya marka xil gaarsiinta raisul wasaaraha ayaa hawsha amniga iyo doorashada mas'uul ka ah in loo fududeeyo loona daayo inta uu hawsha ayada maadaama uu san asagoo musharaxayn oo cadeeyay inuu san musharax ahayn oo tuhum uu san ku jirin meesha ayada ah in wax laga raadiyo ma mudna wuxuu mudan yahay in la garab istaago arinta ayada ah in la garab istaago ayaan soo jeedinaynaa waxaan rabaa kaloo rabaa inaan ka dardaarmo oo ka soo jeediyo barnaamijka waxaa golahani ku dhawaaqay doorashadiisii horeba inuu qoriga xabadda ka saaray waxa ay soo gaaraysaa in dhallinyaro cusub oo aan waxa dagaal yahay aqoon u lahayn in ay qorigii dib xabadda ku ceshteen oo weliba ammaankii furteen marka waxaan leeyahay ammaanka xerta qorigeena xabadda ka saara taariikhdii 30 sano iyo ka badan wixii la soo maray dib u akhriya haddiidna soo gaarinna waa yeelada idinka waaweyn waraysta nabad waxa lagu waayo dagaal laguma helo waan digaynaa waan ka digaynaa in dagaal cidi wax ku raadiso iyadoo nabad la aadi karo barakicin bulshada muqdisho uma baahnayo soomaaliya dhammaan waxay u baahan tahay in la badbaadiyo horumarkooda laga shaqeeyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wabillaahi towfiiq shirkeenna jiraad golaha hoggaaminta habargidir uu maanta soo gudbinhayo guddoomiyahoodu waa dhacdooyinkan maalin walba dhacaya ee dhibaha jira in wax laga yiraahdo mudan in wax laga yiraahdo daawadeedana la tilmaamo waxaa dhacaya waxa daawada u ah wixii lagu heshiiyey 7-20 May oo golaha wadatashigu qaranka uu go'aan ku gaaray uu hoggaaminayay ra-iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedyadu oo ahaa qaabka doorashada iyo habraaceedu u dhacayo in wadada ayada lagu socdo oo qaabka ay u dejiyeen iyo habraaceedaba la raaco ciddii ka hor timaada barnaamijka doorashada sida u dhacayso waxaan u aragnaa inaysan raalli ka ahayn in waddanka nabadi ka dhalato oo doorasho la gaaro waayo doorasho la gaaraay waxay dhalaysaa waa naqaanaayo waxay dhalaysaa in golihii baarlamaanka la doorto golihii baarlamaankuna ama xildhibaan shacabkuna xildhibaanadii ay doortaan madaxweyne madaxweynuhuna ra-iisul wasaare doorto dowlad halkaa ka soo baxdo yacni xilligan hadda jira dowladdii bedeli lahayd ciddii calaf u galaa soo noqotee laakiin in barnaamijda ay wax bannaan yihiin in laga gudbo oo dowlad la dhiso bay tahay in doorasho la aado marka ciddii hor istaagani taasay diidan tahay anaguna taa ma taageerayno waxaan u arkaynaa inay qaswadayaal yihiin qodobkayga labaad waxa weeyaan heshiiskii guddoomiyihii aqalka sare ee cabdi xaashi iyo ku-xigeenkii ra-iisul wasaaraha mahad guule ay wada gaareen in ayada taas lagu heshiiyey la tixgeliyo waxaana aada uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha in uu caddeeyey in doorashadaasi si dhaba oo daah furan ay u dhacayso haddii eebba yidhaahdo ayada ayaana rabnaa inay qaabka ayada la abaarta la qaato oo aan la carqaladayn lana gacmo gacmayn heshiiska asaga ah doorashada way bilaabatay aqalka sare waxaan aada uga mahad celinayaa dadkii ku dhiiraday inay bilaabaan oo madaxweynaha ama dowlad goboleedka Jubbaland ay bilowgii lahayd waxaan rabaa inaan si gaar ah barnaamijka Hirshabeelle madaxweyne Guudlaawe oo abaaray ee daaha furnaa ee xarigaha furanta ahaa cid alla ciddii soo musharaxoo timid uu u sii daayey waxay taa muujinaysaa in qof walbo muwaadin uu istaagi karo isagoon cabsi ka qabin in dad gaar ah ay u xirnaato taasna waan tixgelinaynaa ammaanta ayada ana waan soo jeedinaynaa waxaan kaloo rabaa inaan ku biiriyo barnaamijkan aada u socda beryahan dambe oo ah ikraam tahliil ikraam tahliil waa tusaale waxay u tahay muwaadin kasta oo dhib laga galo oo ka tirsanaya inuu madax dowladeed ama siyaasiyiin magac leh ay dhibka ka galeen
إنه حق لي هاي إنه دعوة فرته محكمة دقيه حق حق يسعد أو كتبيه هدي اللي هو هلا إعداس إنه محكمة شرعي تلاوة كقاده هدي اللي هو هنا أي حرية ساسيس لكن موادن والبا إنه حق لي هاي وحق كتبيه أما عد كتبيه إنه شجعان كرو مسؤول كثاوة هالنقطة أو شرعي وكسر يقف والبا وتعجلن قارة وأنا كل بقاعدني يا ريزوس عارفهم يش وسكت هاجي أرنت عيضة واحد كذا وارد ما تي محلي هذا حلكي إن تستوري جها أمام مدحوينها أمام برلمانك واحد كليه هذا هو جانك هي واحد جارسينتا إن ريزوس عارها يو قليه سو سيرة إن تيا تستور كبقول يصدق وعدينا مركا وحن سوت شيء دينا وناك بيتهاي إن دور شلة آدو إن عدي على فوق الله إلى صوت دورته أي وحنا دورته إن أنت أيضا قاعد لوسي رئيس الوزراء ولا جرب يستعجوا وحن مغلينا بريهن دد واستعجوا له حل بحرمنا إيو دد بنسك سحرينا هوش ها صوت دور شدو إن هول نسيدي ده بالله إن شو كان مالها بابور كسيدو هل استرس أولي هاي لما استيرسو والله سوق أبسانية مركا حيل جارسين تهريز الوزارها عيها هوشا أبنيقا إيا دورة شادوية مسؤولكا إن لو فضودية لو ندايو إنتا أو هوشا أيضا ما دام أوسان أسوه مشرحة إنو عديي إنو سن مشرحة أهين وتوهم أوسان كوجرين ماشا أيضا إن واحد لغير راديو الممودنا وحوت مودنية إن لقرب استيقو أرنتا أيضا إن لقرب استيقا أيان سوى تشيدين وحان كالوه روائنان كدر دار مو كسيو تشيديو برنامجكا وحا غلاهاني كودا واغي دورشدي سي هوربا انو قوريغا حبادا كساري وحا يسو غارسا ان دالينيارا عصوب وان واحد دقالي هاي اقوان اولا هايني ان اي قوريغي ديب حبادا كوعشتين اولي با امان كي فورتين ماركو عالي امان كحيرتا قوريغان حبادا كسارا تاريخ دي صدو كسانا اي كبادا وحي لاسوا مري ديب او اخريا hadii in soo gaarina waayeelada idinka waaweyn waraysta nabad wax lagu waayo dagaal lagu meelo waan ka digeyna in dagaal cid wax ku raadiso ayadoo nabad la aadi karo barakacin bulshada muqdisho uma baahnaayo Soomaaliya dhamaan waxay u baahan tahay in la badbaadiyo horumarkooda laga shaqeeyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa billahi tawfiq